kusoo dhawaad warka galabnimo ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaa subscribe saar oo kambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey waa galabnimo axad ah wadaba xasaasi ay inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah ciidamo gadoodsan oo xirtiqaar ka mid ah waddooyinka magaalada muqdisho iyo waddada caanka ah ee soo gasha ama laga soo gala madaxtooyada iyaguna ka cabanaya mishaar la-aan hal sano ah si kastaba ha ahaatee maanta muqdisho oo wada ciidan ah ciidamo ka tirsan militariga soomaaliya ayaa gadood ka sameeyey magaalada muqdisho gaar ahaan inta u dhexeysa taallada darjirka dahsoon iyo xarunta wasaaradda amniga ee soomaaliya ciidamada gadoodsan ayay wararku sheegayaan inay xirteen darjirka dahsoon ilaa waddada dhanka xawataako oo ah kontaroolka koowaad ama ugu horreeya laga ilaaliyo madaxtooyada fila soomaaliya ay ku hidaan madaxweyne farmaajo iyo madaxda kale ugu sarsareysa sida ra-iisul wasaare khayre ciidanka ayaa ka howlgala gobolka shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan oo ay qaybta 27aad waxa ayna sheegeen in ay ka soo baxeen saldhigyadoodii maadaama sida ay hadalka u dhigeen waayeen xaquuqdoodii ciidannimo islamarkaasina xaquuqdii lagu duntay ayagoona difaac ku jiro qaar ka mid ah ciidamada oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxa ay sheegeen in muddo sannado ah ay ku jireen difaacyada ciidamada iyada oo aan wax mushaar ahan ay qaadanin hase yeeshee baarlamaanka ay ka maqleen in ciidamada mushaar la siiyey taasina ayna soo gaarin xaqayna ayaan u doodaynaa maadaama difaac aan ku jirno dhaxanta iyo qoraxda aan difaac ugu jirno annagana xaqayni dad kale ayaa ku raaxaysanaya oo mukayka ku jiro si rasmi ah looma oga in ciidamadani ay ku jireen ciidamada ay horay u diiwaangelisay wasaaradda maaliyadda soomaaliya oo ay dowladda sheegtay in mushaarkooda ay si joogta ah u qaataan hase ahaatee dhallinyaradani ayaa ku doodaya in la diiwaangeliyey oo in muddo ah diiwaangashadanayeen islamarkaasina wax mushaara aysan qaadanin sanadkii lasoo dhaafay arrintani ayaa kusoo aadaysa xilli madaxweynaha soomaaliya maxamed cabdilaahi farmaajo uu markasta sheego in dowladdiisa ay ku guuleysatay bixinta mushaarka ciidamada dowladda federaalka soomaaliya fagaaro iyo meel kasta iyo khudbad kasta oo ku faano islamarkaasina uu sheego waxaan ku guuleysanay saddexdii sano lasoo dhaafay in mushaar joogto ah aan siina ciidamada qalabka sida horey looma sii jirin hadda lacag badan ayaa siinaa ciidamada muraalkooda waa ay wanaagsan yihiin waa ay faraxsan yihiin haddii ay dhintaan ilmahooda waan damaanad qaadnaa intaasiba been ayay noqdeen maadaama la arkayay haween bannaanbaxaya ama madaxtooyada ku bannaanbaxaya oo laga jartay mishaarkii lasii jira maadaama raggoodii ay kaga dhinteen difaaca hore ee dalka ayagoona ku doodaya madaxweyne farmaajo ballantii noo qaaday aawe agoontan aabayaashii dhalay waxaa ku dishay difaacyada ayagoo difaac ku jiro ayaad ku dishay ilmahani way baahan yihiin caano waxaan ku gadanna ma lahan si kastaba ha ahaatee ballanqaadyadii madaxweyne farmaajo ayaa qaar rumoobay qaarna waxaa la leeyahay taasi been ayay noqotay maadaama ciidamada inta badan kuwa muqdisho jooga ay mishaar ka qaataan halka dadka qaarka gobollada jooga oo difaaca ku jiro qaarkood sidaan oo kale gudood ay u sameeyaan dhinaca kale al-shabaab oo dishay xasan daahir mare kadib eedeyn xasaasi ah ay u jeediyeen dagaalyahanimada ururka al-shabaab ayaa fagaaro ku yaala degmada galhareeri ee gobolka galgaduud waxay gelinkii dambe ee shalay ku toogteen xasan daahir mire oo ahaa wiil 23 sano jir ahi nin sheegtay khaadiga maxkamadda al-shabaab ee gobolka galgaduud ayaa fagaarihii toogashada ka dhacday dadkii isugu keenay waxa uuna ka hor sheegay in xasan ay u haystaan fal basaasnimo ah islamarkaasina uu sirdoonka dowladda soomaaliya wakiil ugu ahaa deegaanada ay al-shabaab ka joogaan gobollada shabeellaha dhexe iyo galgaduud waa xukunkii labaad oo al-shabaab ay fagaaro ku yaala deegaanka galhareeri ee gobolka galgaduud ku fuliyaan shalay waxayna shalay gelinkii hore xukun jeedal ahi ku fuliyeen laba wiil oo dhallinyaro ah kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay kufsi u geysteen gabar halkaasi deegaankaasi deganeed islamarkaasina halkaasi sharciga ay marsiiyeen sida waa hadalka u dhigeene dhallinyaradani ayaa lagu fuliyey xukun ahaa 400 jeedal sidoo kale mid kasta oo ka mid ahay waxaa lagu xukumay 14 neef oo ari ahay oo meherkii gabadha iyo in laga musaafurinayo deegaanadaasi sida uu sheegay khaadiga al-shabaab oo ka tirsanaa ee xukunka riday al-shabaab ayaa deegaanada ay maamulaan waxay ka fuliyaan xukunno dil u badan waxayna badanaa dadka ay dilaan ku eedeeyaan inay u basaasayaan dowladda soomaaliya iyo in howlgalladooda ay sheegaan si kastaba haatee ururka al-shabaab ayaa si kala soc lahayn dhallinyarada soo qabtay islamarkaasina meel fagaaraha ku toogta xataa haddii uu yahay 7 jir oo la sheegay inuu dowladda federaalka soomaaliya la xiriiro sidaa ayayna ku toogtaan xog xasaasiya farmaajo iyo fahad yaasin oo diyaarsaday qaabkii ay kusoo noqon lahaayeen islamarkaasina madaxda dalka ay ku noqon lahaayeen kadib markii guraasta xildhibaanada baarlamaanka la lambareeyey ama lambar loo yeelay mid waliba meeshii la rabana loo rarayo ayaa waxaa soo baxaysa inaysan mucaaradku fahamsanayn sida wax u socdaan oo waxay ku dhegan yihiin oo keliya hal eray
oo ah doorasho ha la qabto haddii doorasho ku shubasho ahay la qabto, oo ay nabad iyo nolol keensadaan xildhibaanada ay rabto, oo 4 sano oo kale la sugayo doorasho kale miyuusan kororsi ka muddo gaaban dhaamin doorashada iminka ay rajaynayaan filla Soomaaliya. Kuraastii xildhibaanada golaha shacbiga ayaa mid waliba waxaa la siiyey lambar, waxaana lagu saleeyey 18 gobol ee dalka, waxaa meesha laga saaray dhammaan dowlad goboleedyada iyo doorkooda. Tan oo u muuqata inay sanba ku baraarugsanayn mucaaradka iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, kuwooda aan qiyaanada qayb ka ahayn. Safiirka Qatar oo noqday garbaha cusub ee nabad iyo nolol isla markaasna 2020-2021 ayaa hadda lagu soo warramayaa inuu bilaabay inuu u kala safro amaba la xiriiro maamul goboleedyada isagoo boorsooyin lacag ahi sita ama halkaasi u qaadaya soona ag dhigaya afdhabaandhow lagu howlgali karo haddii wax la rabo in uu mas-uulkaasi fuliyo, iyadoo loo sheegaya in la rabo dhalinyaro cusub oo maamulka loo dhiibo oo odayaasha waxgaradka ahi ama garanaya uu doorkoodii dhammaaday. Sidoo kalena safiirka Qatar qofkii diida waxaa laga rabo inuu fulin waayo waxa uu sheegayaa inuusan naftiisa ku qamaarin, waayo waqtigii la baryi jiray waa uu dhammaaday, taasi oo la sheegay inay cagajugleyn tahay. Isla markaasina maamulka lacag la siinayo la dhahayo waa inaad keentaa dad dhalinyaro cusub haddii aad diidana waa ay dhammaatay xilligii la isbaryi jiray, isla markaasina lacagta hoosta u kigelinayo. Arrimahan safiirka xataa haddii ay been yihiin inay maskaxda dadku ku soo dhici karto ayaaba ah foolxumo weyn oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku ceeb ahay. Mucaaradka waa inay kala doortaan 2 midood: 1. In la qabto doorasho ku shubasho ahay oo keeni doonta in dalkan uu galo 4 sano oo kale oo 4 taani kasii adag kana sii xun; 2. In hadda lagu dhaqaaqo tallaabada laga warwareegayo oo ah in kooxda nabad iyo nolol dalka maamulkiisa laga wareejiyo loona diyaariyo doorasho xaqnimo ahi oo la sameynayo inta ay tabartu la eg tahay balse laga wada tashaday ama la isla leeyahay isla markaasina heshiis lagu yahay. Wixii aan intaasi ahayn dalka waa ku dhibaato, waxayna keenaysaa in xoog wax lagu muquuniyo oo talada dalka mar kale xoog lagu qabto. Waa muhiim qoraalka madasha xisbiyada qaran iyo shakhsiyaad kale mucaaridka ahi ee soo baxay, balse waa hawl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la isaga dhigo erayga wareega ah ee kuma dhacaan iyo ma samayn karaan. Waa muhiim qoraalka madasha xisbiyada qaran iyo shakhsiyaad kale oo mucaarad ahi oo ka soo baxay, balse waa hawl u baahan in si fiican looga tashado oo meel la iska dhigo erayga ah war en erega ah ama erega lala wareegayo kuma dhacaan iyo ma samayn karaan. Waana wax kasta laga fishaa loona diyaar noqdaa falcelin ku habboon waqtigaasi. Haddaba maanta ayay u baahan tahay in go'aamo qaraar la qaato oo laga hortago wax kasta oo keeni kara inuu dalka galo xaalad degdeg ahi oo meesha ka saarta habkii dimuqraadiyadda ahaa ee uu dalka ku socday 20-kii sano ee ugu dambeysay, oo aheyd in 4 sano mar la qabto doorasho hay-adaha dastuuriga ah lagu soo dooranayo. Waa hubaal inay dimuqraadiyadda dalkeena ay turxaan bixin u baahan tahay, hase yeeshee qaabka ay hadda wax u socdaan waa qaabkii ay ku dumi lahayd dimuqraadiyadda curdunka ah isla markaasina dalka lagu soo hogaamiyey. Si kastaba ha ahaatee, 2 madaxweyne hore oo iminka mucaarad weyn ahi ayaa dalka soo gaarsiiyey dimuqraadiyad isla markaasina si nabdoon aan muran lahayn dalka doorasho ugu soo qabtay. Iminka wakalkii madaxweynena farmaajo haddii uu sameyn waayane dimuqraadiyaddii lasoo dhoodhoobay ayaa halkaasi ku burburaysa. Dhinaca kale, wadahadalada dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Somalilan oo dib ugu furmay dalkaasi Jabuuti iyo wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya. Kadib shirkii Jabuuti ee madaxda Soomaaliya ee Somalilan ayaa la filayaa in kulamada guddiga farsamada ee 2 dhinac ay kulamo kale isugu yimaadaan caasimada dalkaasi Jabuuti. Guddiga farsamada Soomaaliya ee Somalilan ayaa lagu wadaa inay kulmaan 14 beri kadib, sida uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya Mustar Cabdi Maxamed Sabriye. Kulankaasi ay isugu imaanayaan guddiyada 2 dhinac ayaa waxaa lagaga wada hadli doonaa sidii loo dhammaystiri lahaa isla markaasina loo hirgelin lahaa heshiiskii hordhaca ahaa ee 2 dhinac ay wada gaareen. Waxaana kulankaasi hogaamin doona dowladda Jabuuti, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda oo iyadu horey u sheegtay inay ka go'an tahay in xal buuxda loo helo xiisadda ka dhex taagan Soomaaliya Soomaaliland. Guddiyada kulamada ayaa ah kuwa gaar ahi oo 2 dhinac ka socda isla markaasina si anbaqaadayo wejiyada kale ee wadahadalada, iyadoo muddo ka siman 6 toddobaad ay kulmi doonaan wasiirada 2 dhinac ee qaybta ka ahi wadahadalada bilowga isla markaasina u dhexeeya Soomaaliya iyo Soomaaliland.